xiisadaas waa wax jira, waa wax qarsooneyn waaye. Xabad joojin ayaan ugu baaqnay, waayna naga aqbaleen labadii dhinac ee dagaalamayay. Waxaan mar labaad abiil aan ka qaadanayaa oo aan leeyahay xabad joojinta hala joojiyo, muxuu ahaa xabad joojintaas ha lagu sii dhiirido, ha la sii wado. Ma aha colaadaha walaalow ee dhinaca hadda koonfur galbeed ee walaweyn keliya, ma aha Hiiraan waxaa ka jira colaad aad u xun. Meel kasta ayay arintaas ka jirtaa. Guud ahaan in colaadaas la joojiyo waa ugu baaqaya. Arinta mas-uuliyiinta ka wada hadlay muxuu ahaa arinta walaweyn, aad moodaysaa si kala duwan inay uga hadleen. Waxaa fiicnaan lahayd qofka intaan isaga la xisaabin inuu isaga isxisaabiyo. Maalin dhowa TV-giina inuu ahaa aan arkay barnaamij ka baxay oo gabar xildhibaanada oo heer qarana ay ka hadlaysay oo ay dad eedeynaysay. Inta aan ka warqabana labada jifo isdagaalamaysa, midna iidama ahayn, dadna uguma dhimin, anaga dadaa noogu dhintay. Waxa dagaalamaya waxay ahayd maqarinayo beel liiraha gaaljecel laxdiisa ayuu ahaa. Dhulkana waa la wada degan yahay oo ilaaha dadku wada beer. Diriskaaga adiga ma dooranaysid, ilaah waa kuu dooro. Waxaa muhiima marka in qofka mas-uul markuu yahay inuu ogaado annaga ma nihin consulka dowlad goboleedyada, ma nihin waxaanahay xildhibaanadii qaranka, waxaan matalaa ninka joogo Kismaayo iyo Kakur. Xadba Soomaaliya ay la leedahay, xadba Soomaaliya ay leedahay qofka dadka jooga oo 4.5-kii markii laigu soo doortay ee aan xildhibaan qaranku soo noqday, dadka muxuu ahay mas-uuliyiinta iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan ayaan matalaa. Ma matalay walaweyn keliya inta joogto, iyo inta joogto Hiir Shabeelle ama aan iraahdo Baladweyn inta joogto, iyo inta Johor joogto, ma matalay ee dhammaan dadka aan 4.5-ku ugu fadhiyo, muxuu ahay aan xildhibaanka ugu ahay shacabkooda meel kasta oo ay joogaan ayaan ku matalaa. Walaweyn gabadhu xildhibaanada qaar Allaha siiyo, ani hadda ma rabin inaan u jawaabo, laakiin waxay dhahday beel baa iska leh. Walaweyn Soomaaliyo dhammaa leh, magaalo aad qurux badan, meel fiican ku taalla, ilaahay ummadda isku wada beere waaye. Beesha ay sheegtay, lahaanshadeeda ay sheegtay, iyo beesha hadda oo isku dagaalamaysa, dad walaala ah oo wada dhashay oo muxuu ahay meesha kuwada noolaa ee wada degan waaye, mana gaarin xilligii hal qof iyo hal cod majority leader minority respect maalintii la dhihi lahaa ma aan joogno. Waxayna ka warqabeen 80 kilometer ay u jirtaa magaalada Goobaan la yiraahdo walaweyn. Waxay ka tirsan tahay walaweyn, dhinac Hiiraan ayay 80 kilometer ay ka jirtaa. Wax kaloo degan ma laha, beelaha hadda isdagaalamaya aad degan, waa degmo weyne badan oo ilaahay baaxad siiyey. Waxayna ka tirsan tahay leeyahay walaweyn, leega meesha leeyahay iyo dhulkaas ayaa ka tirsan, yaaq beri weynaa ka tirsan, balad amiin oo dhinaca Shabeellada hoose kasoo xigtaa ka darsan, iyada jifideeda iyo reerkeeda ma degaan. Intaba waxaa degan oo guryahaas iyo sarahaas iyo xoolahaas iyo beerahaas iyo adduunyadaas ku leh dadka walaweyn isku dagaalaya sheegaysa. Marka waxaa fiican walaweyne waa degmadii laga xukumay dhulkaasoo dhan, mana aha iyada kaligeed. Maanta waxaan hubaa haddii laysu guri tirsada la yiraahdo in ay badan yihiin beelaha. Marka waxaan rabaa aniga arrintaas inaan sii galo, ma rabo. Walaweyn waa meel wada degan yahay, Gaaljeclaa degan, Shanta Caleemoodaa degan, Garaad degan, Abgeelaa degan, Habargidiraa degan. Marka inay intaas ku fikirto, maadaama ay heer qaran tahay walaashee, inay intaas ku fikirto maalintii la gaaro, muxuu ahay hal qof iyo hal cod la gaarana, dee waxaa laga yaabaa aniga kursigeyga inaad meesha tago, iyada kursigeeda in lala wareego ama iyada ay kuraas kaloo dheeri ay soo heshaa suurtagal, ha la gaaro maalintaas. Laakiin hadda waxay xukuntaa iyada hadda siday ay u muuqatay, waxay u hadlaysay beesha Shanta Caleemood ay u hadlaysay, ninka Shanta Caleemood jooga oo Baladweyne jooga iyadaa xukunto, iyadaa mas-uulka ah, iyadaas kusoo cabaada. Maalin dhaweyta baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan waxay ka gadoodeen nin muxuu ahay dad lagu laayay walaalo ah oo gaalkacay lagu laayay, baarlamaanka dhan iska gadooday, xildhibaanadii oo kasoo jeeda koonfur galbeed oo dhamma arrintaas aaday. Marka waxaan rabaa inay ogaato inay tahay xildhibaan qaran oo muxuu ahay meel walba dhibaato ka dhacda xalinaysa inay noqoto. Waxaan ka codsanayaa marka abiil aan u diraya,
xildhibaanada noocaas ku fikiraaya. Haddii ayna nagu caawin karin inay nabadda nagala qayb qaataan oo ay dadkana la heshiisiiyaan, fadlan dad walaalo ah diris ahaan nahay, ha ku farxina colaadiina, waayo diriskaaga dhibkiisa laguma farxo. Waxa Ilaahayga subxaana wa tacaala ay dadka isweydinayaan waxaa ka mid a dadka diriskaa sidaad u ixtiraamto. Waxaan xasana baaq ayaa dirtay, shir jireed ayaad qabatay, waxaa xigay cabashadan hadalkaagii baaqa nabadda ahaa ee aad tidhi dagaalada hala joojiya aad ku baaqday, maxaa ku jiro xanaf le aad isleedahay oo xildhibaanadu way qoonsan kartaa amba markaasi waa lagugu eedayn karaa ka hadalkaagii? Aniguma ogsoon. Waxaan filayaa shirkii jireed oon qabtay t v badanaa kasoo qaybgalay, t v-giina ka mid ahaa, anigu wax xanaf le oo aan ka sheegay ma jiraan. Respekta weyn ayaana u hayaa dadkaad meeshaad wada degan, guud ahaan qoomiyad kastoo ay yihiin, cise iyo sharafaan u hayaa. Ma jirto wax aan isleeyahay ama intaad la qoonsado raalligelin aad ka bixisaa aan leeyahay, malaha. Dadkaa meesha ku dagaalamaya dhibka iigu kala gaaray, inkee Ilaahay mahadle, waa ku mahadayaa shacabkii Soomaaliyeed ee kala deganay qabaa'ilaadkaas aan sheegay, hadda magaca aan kuwada dhuftay oo dhan, dad ay wax ugu noqdeen oo aan ahayn ku isdagaalamayay, ma jirto. Marka laakiin waa ka xumahay in meesha lagu dagaalamo oo weliba jifidii anay aan xildhibaanka u ahaa ee ku dagaasho oo ay dadkaas walaalaha ay argagaxis geliso oo guryahooda laga bara kaco, aadaan ugu xumahay. Waa waxaan aad aan ugu xumahay. Laakiin dadkan waa deegaan ma aha iyo waa yihiin ku doodi mayne. Aniga Daahir Jeesa oo saddex miran ku dhashay meel la yiraahda garan iyadaa taqaan kulli, waxaa laga yaabaa iyada inaynan aqoonin warmaxan iyo meel lamagaras iyo meel u dhexaysa galoolka Caljiniyaan ku dhashay oo saddex mir la yiraahda ayaan ku dhashay. Iyada waa ugu aqoon badanahay beerahaydaa ku yaala dadkaygaa degan. Marka anigu walaashay ma u quuri hadal xanaf leh, mana dhahaayo. Waa xildhibaanad kolleegeyga iyo kuwa kaleba oo aaminsan, waxaas ka aaminsanayn aan ka hadlayn. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada noocaas aaminsan in diris wanaagga iyo walaalnimada iyo wadajirka iyo horumarka deegaankeena inaan ka qayb qaadano. Dagaalkaas waa jiraa, way og yihiin. Waa dagaal ilaa 600-700 oo ciidamaha ay isiga hor yimaadeen waaye. Ma qarsoono, hadday igula bixi karaan oo ay wax igala qaban karaan waan soo dhaweynayaa. Gacaltooye anoo u hayo, laakiin in ay ama ay ku farxaan ama ay muxuu ahay ay u arkaan dad inta colaad meel kale kasoo rara iyaga korkeena ay u arkaan ma aha. Waa wiilashiinnii walaalihiin ahaa, isla deganeedeen dhulkaas ku wada noolaa. Inta u dhexaysa Leega iyo Goobaanle iyo Walaweyn iyo Beled Amiin, inta u dhexaysa wiilashii ku noolaay waay. Haddii aad muxuu ahay aad aaminsan tihiin in dad colaad Kismaayo kasoo awaawuray meel kale ka keenay ay yihiin aad aaminsan tihiin, forget. Haddii aad leedihiin Goobaanle iyo Leega iyo Beled Amiin iyo Walaweyn, intaba Walaweyn laiskuma yiraahdo, magac qoomiyadeeda magaalo noo noqonaysa aan leedihiin, hadda Allah na gaarsiiyo maalintaas. Anigu hadda xildhibaan Amiin, ma kuu muuqataa nasiib darrada ah dadkii oo dagaalamay halkii xildhibaanadii ku bixi lahaayeen inay xaliyaan, in dhexdiina aad isku haysataan kama hadli kartid Walaweyn iyo waan ka hadli karaa? Waa mahadsan tahay, waa u eg tahay. Laakiin aniga hadda waxaas u cagdhigi maa. Aniga waa tegay Walaweyn, waad ogeedeen, waxaa ila socotay saxaafad badan markaan tagayay, dadkii aan dhexgalay xogogaalaan ahaa, hay-adihii meesha deganaaye ama hay-adaha dowladda ama kuwa ajaaniba ayaa igala qayb qaatay dib u heshiisiinta. Haddana hadda BC baan ku nahay in gogol weyn oo kasoo bilaabato walaalaha hadda isdilaay, walaalaha gabadha hadlayso, walaalaha beesha shanta caleymood ee gabadha iyo dad badan oo yuhtiyadii aan ka arkayay ay u hadlaayeen, aan gogol u sii dhigno. Aan beelaha kale nala deganaya Abgaal leh, Habargeder leh, Garra leh oo aan kusoo xijino oo aan noqono dad buraalo iyo bashbash gaaray inaan noqono ayaan ku taamayaa. Anigu hamigeygu ma aha gaal jecle oo keliya, dhammaan dadka aan magacyadooda inta ka xusiyo beelahaas ana respect iyo cise iyo sharaf ay iga mudayiin. Xildhibaan, su-aasha kale kuweydinaya waxay tahay, haddii dagaalka uu dhacay Walaweyn waxay leedahay maamul, ciidanka dagaalamay waa ciidan dowladda hoos tago, ciidan qabiil maysan ahayn, waa ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sooma ahayn maamulka iyo weliba saraakiisha ay hoos tagaan inaad xiriir la samaysaan si xiisadaasi looga foojignaado oo dadku qaar ay leeyihiin checkpoint ama goob isbaara lagu qaaday ka dhalatay? Waa mahadsan tahay. Dadka meesha ku dagaalamay ciidamo kale ma ahayn. Ciidankan aad arkaysiin
markii qabiil loo soo dagaalo askariga dabcan qabiilkiisi uu dib u galaya burburkiyana sabab waa meeshii asaga oo ahaan lahaa meeshii loo soo hoydo waxa isdagaalay waa maleeshiyaad markii hore oo deegaanka hadda aan sheegay goobaale iyo leega iyo qabri weyn iyo kab hereg iyo meeshii la yiraahdo waxa waa bal aamiin ka kala yimid bal aamiin waxay xadda leedahay shabeellada hoose ay xadda leedahay waxayna ka tirsantahay walla weyn inta aan sheegayeen gidigood waa shabeellada hoose marka deegaankaas ciidanka wada yimid oo ujeedadoodu ay ahayd inay shabaab la dagaalamaan oo deegaanka 10 kilometer looguma bixi karo gabadha hadda walaashay oo hadlaysa dadkeeda dhulka ay joogaan xor maaha shabaab ah haysto waxaan aaminsanahay haddii aan aniga iyadaba aan baxna walla weyn qaaxadeeda muxuu ahaa inaan ku dikaynaynin oo aan xerooyin ciidan aan galayn marka sidaasaa dadkii ay colaad ugu jiraan deegaanadaas inay xureeyaan oo ay muxuu ahay ay ka keenaan guul ay ka keenaan ay ujeedada ay isugu yimaadeen ay ahayd markii dambana qaar baa ka gadooday qaarkii ka gadoobday ayay dileen dagaalkii oo dagaal qabiil uu soo bedelay wax noocaas ahayay ahaayeen insha allah qofkii ku farxi lahaayay qofkii muxuu ahay igula muxuu ahay ii soo dhaweyn lahaa guusheedan way soo dhowdahay wayna heshiinayay ugu dambeyntii maxaad ugu baaqay xabajoojinta la sameeyey ee weli laga yaabo in cudad amba markaasi ay dhex taalo ciifo dagaalku aadan walaale dadkoodii waxgaradka ahaa iyo odayaashoodii daraata iyo shalay iyo maanta ilaa wiigan arrintaas ay u fadhiyaan waa nagu soo booqan kartiin ugu yaraan dad shalay shirka kasoo qayb galay 80 qof ku dhawaad ay ahaayeen odayaashii nabadoonada jifooyin kala nooc ahaa waxaan ku jirnaa xalintii arrintaas markii aan go-aan ay isla gaaraan oo ay heshiis dhab ay wada gaaraan meeshii lagu dagaalamay iyo ciidamadii ayaan aadi doonaa waxaan leeyahay xabad joojintii waa sidiian ugu ballan ma la jebin karo qofaanan ahayn dadka mas-uuliyaddaas dusha u ritay oo kow anay aan ka ahay qofaan ahayn dhagtiisa warkuma maqli kartiin waayo cabsi badan waxaan ka qabaa in lagu faraxsan yahay oo la rabay in laisku diro dadkaas oo loo kala dab qaado ayaa cabsideed aan ka qabaa marka waxaan leeyahay waxaa weeye dadkii xabad joojinta idinku baaqay bas unbaad warkiisa sugi kartiin shir baa socda shirkaasaad ka warsugaysiin nin walbana meeshaas jooga oo hadda uusnigu ku yahay joogaan